waxaa sii xoogeysanaya ololaha musharixiinta xisbiyada ku tartamaya maamulka somalilan oo lagu wada inay dhacdo horaanta bisha nofembar oo kaliya ay naga xigto bisha biri curaneysa ee oktoobar xisbiga talada somalilan haya ee kulmiya ayaa xoog iyo xeelad isugu geeyay sidii uu mar kale ugu guuleysan lahaa doorashada dhawaan dhacaysa halka wadaniyo uucid ay rabaan inay horseedaan isbeddel ka dhaca maamulkaas arrinkaas oo jiidashada gaarka ah u yeelaya doorashada sanadkan ayaa waxaay tahay in loolanka siyaasada ay ku dhex milmeen abwaaniin iyo fanaaniin taasoo <toms> musharaxiintu ay u kala <toms> adeegsanayaan ololahooda doorashada heesihii laga curiyay halkaas <toms> hogaanka sare <division> ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa soo jeediyey in shacabka codeynaya ay doortaan si ay u raacaan dhabaha isbedelka maadaama ay ku doodeen in wax badan oo qaladaad ah uu ka dhacay xukuumada madaxweyne muuse biix cabdi xisbiga kulmiye ayaa qudhiisa toosh la daba taagan axsaabta mucaaradka ah ee baahinaya hadallada ka dhanka ah dhankooda si ay u helaan codadka dadka loo diiwaangeliyay inay sanaadiiqda ku shubaan codkooda doorashada deegaanada qaar waxa ay xisbiyada ku loolamaya hogaaminta maamulka somalilan ay ka abuureen jahwareer ay dadka wajahayaan maadaama mas-uul weliba marka uu tago oo warbaahinta u sheegayo inuu haysto taageerada ugu badan ee uu kula tashanayo codadkooda xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa ku faaneysa inay isbedel weyn dhacay tan iyo intay xilka haysay halka mucaaradka qaar ay sheegayaan iska badaa inay waxqabatee xadgudub xarka goosta ay ka geysatay deegaanada halka ay deegaanada kal qaar ay gacantooda ka baxeen انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواريه سويا هاي لبعطان بير سكن اينا لسو عدان رسيف رأي كجران انكبضان افر كون او كنال يبقو دقيقة او اه كو هاد البلاجه <سؤال> <سؤال>